السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دوديش قيما بده كنا سو دوادا برامجكينا عياراها ورك قدن بيسو كل ايبسي ايان سي جو ديرد كو ساري دونا لايف ترانو سير ابديت كا ما دام سوق كل ايبسي مالما قورا او كليا الا 3 معلومات اي كارسين هين سي جو ايان ترانسفير كو فيرد دونا ورك قدن بي دنكا عياراها نقيب اي كيهين فضلا دات كورسوب جنالك نو سبسكرايب غري لايك شير كومنت كما ما نوت كما سنتين سيدا وناغ كو دهان ادمرول بو نلا سوتان اينو فيرنا ورك قدن بي دنكا عياراها مانشستر يونايتد ايان markana qorsheeneysa in ay ka afduubato ciyaariyanka qadka dhex kooxda kubadda cagta ee Fulham oo hadda baad goob ugu jirta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich waana Joey Bellingham xidigan ayayna kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in badan bartilmaameed waha hadda waxa la sheegay Manchester ayaa soo gashay waxayna isku dayaysa afduub in ay kaga xogto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich maadaama Fulham ADD dalab ay u soo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo aha ilaa iyo 7 milyan laakiin Fulham مليون ayaynu ku baadi goobaysaa haddana waxa la sheegayaa Manchester United inay ka afduubto xidigaani sida shabakada dasan ay soo wareenayso dhanka kale hadii aan fiirno kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isha ku hayso xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Aston Villa xidiga Douglas Luiz xagaaga dambe ayayna doonaysaa xilli kooxda Juventus lala xariinayo xidigan haddana Arsenal in badan bartilmaameed ayuu ahaa Arteta ayaa taageer weyn waa xidigaani maadaama xidigan bandhigiisi qaab ciyaareedkiisi Premier League aad loola dhacay xagaagii la soo dhaafay Arsenal ayaan isha ku heesay inay xidigaani qiimaha ee kooxda Aston Villa ku baadi goobays ama ay ku doonaysaa in ay kaga soo qaato ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal sida 9th minute ay soo daabaceyso dhanka kale macallin kooxda kubadda cagta Barcelona Nick lagu magacaabo Hannes Flick wuxuu doorbidaya qadkiisa dhaxay inuu ku dhiso daayirka Manchester United Nick lagu magacaabo Kobbie Mainoo kaasoo bandhig cajiib ah xilli ciyaareedkani Manchester United ku qaatay xilli ma United ninkan aysan fasixin hadii xidigaani Manchester United muma ekeen fasixiso laakiin si kastaa tahay xanta marka lagu leeyahay Barcelona waxay leedahay xidigaana ayaana doonina xilli xitaa Barcelona diyaar u tahay Rafinha is 8 milyan in ay isku darto Manchester isiso si ay u soo qaataan Hannes Flick marka Manchester waa in la soo galay Barcelona ayaana xidigaani niga qaadan doonto sida la sheegayo inkastoo wararka xanta ay tahay El Nacional ayaana soo wareenayso dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa raadinaysa in la soo wareegto garabka kooxda kubadda cagta Real Madrid Nick lagu magacaabo Rodrigo waxay rajaynayaan in ay hoos u dhigto qiimaha ee xidigan Real Madrid ay ku doonayso kaasoo in ka badan 90 milyan ee Madrid ku doonayso haddana Liverpool xidigan in badan bartilmaameed ayuu ahaa waxayna doonayaan in ay kooxda kubadda cagta Madrid ay kaga soo qaato xitaa diyaar waxay u yihiin heshiiskani in ay qayb ka dhigan Trent Alexander Arnold ayayna ay doonayaan in ay heshiiska xitaa qayb ay ka dhigan oo maadaama Real Madrid ay xidigan ay doonayso marka Madrid kooxda Liverpool xidigan ayayna doonaysa taageer Liverpool hadii aad tiin wal arinkaana ka hadlis dhaafsiga la sheegayo in Liverpool Rodrigo ay ku bedelnays Arnold bal aragtidina ka dhibta sida El Nacional ay soo wareenayso dhanka kale waxa lagu leeyahay kooxda Saudi Arabia ayaa diyaar u ah inay world record lacag ay ku jibiyaan Victor Osimhen oo kooxaha qaarada Europe in badan ay ka deeriyeen macnaheedu way iska dhaafeen ayaana ka wada waxaana la sheegay 120 milyan xidiga Napoli ku doonayso kooxda Saudi Pro League ayaa diyaar u ah inay soo qaato laakiin xidigaani hadda oo la taagan yahay daayir kan ilaa iyo shan ilaa tan jir lix ilaa tan jir waa Osimhen ninkan hadda ma aadi karaa marka lacag ma doon karaa Saudi Arabia taas ayaan la ogeyn moogi kooxda Saudi Arabia diyaar ayay weyn lacag kasta ee Napoli dalbadaan inay kaga soo qaataan gold.com ayaana soo wareenayso dhanka kale Julian Alvarez ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa xidigaani ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ninkani wuxuu leeyahay waan deganahay wax degdeg ah iguma jiro waxaan dareemayaa wanaag waan ku faraxsanahay Manchester City ayuuna leeyahay waan arki doonaa wixii dhaca mustaqbalka laakiin hadda la joogo wuxuu leeyahay xanta iyo xidigan uu ka tagay iyo wararkaas la sheegay waxba kama jiraan ayuuna leeyahay kooxdeeda ayaan ku faraxsanahay ayuuna leeyahay xili Chelsea iyo Atletico Madrid ee ahaayeen kooxaha xiisaha gaar ee u qabeen Romano ayaana soo daabacayo dhanka kale Joey Felix ayaa asigana ka hadlay mustaqbalkiisa wuxuu leeyahay horta ninkan ama haya ku joogay Barcelona iguma xirna ayuuna leeyahay aniga qorshahaygu waa cad yahay Barcelona waa jeclahay iyada ay ku xiran tahay waa marka waxaan doonayaa inaan halkan si joogo waxaan ku xiran tahay ayuna leey dhowr arimood oo labada dhinac ay isku waafaqsan yihiin ama ay ku heshiyaan ani laakiin Barcelona ayaa jeclahay maadaama amahda ay dhamaatana diyaar waxa uu ahaa Barcelona inaan si joogo marka wax walba kooxda ay ku xiran tahay ayuna leeyahay Joey Felix Romano ayaana soo daabacayo dhanka kale Manchester City ayaa qarka u saaran markaan inay u dhaqaaqdo Xavi Alonso waa ninka bedeli lahaa Pep Guardiola
ayay hadda isha ku dhufteen. Alonso waxa isku heysto kooxo farabadan sida kooxda kubada cagta Real Madrid, Bayern Munich, kooxo farabadan Liverpool xitaa ilgaar ay ku hayaan. Ninkan xagaaga 2025 ayuu ka tagi karaa kooxda kubada cagta Bayern Leverkusen, inkastoo xagaagan laba koob uu qaaday Bayern Leverkusen oo xitaa kooxo farabadan baad goob ay ugu jiraan wuxuu go'aansaday inuu sii joogo. Laakiin Manchester City hadda waxay ilgaar ku hayaan Alonso, waa macallinka saxda ay bedeli kara ayaa lagu leeyahay Pep Guardiola oo falsafadiisa aad loola dhacay ninka lagu magacaabo Xavi Alonso, sida Football Transfer ay soo wariyeen. Bal aragtidiin ka dibta City, Alonso hadii aad Pep midin bedeli karaayo shaqada hadda qabyada ah Pep haduu ka tago ma sii wada karaa, aragtidiin ka dibta. Dhanka kale, war breaking ayaa jiro, inkastoo warkan hadda ayuu soo baxay barnaamijka hadduu wax yar kor anigu duubi rabo aan arkay, laakiin waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaa diidaybo in loo casuumada koobka kooxaha adduunka, kooxaha fara badan ee FIFA ee la doonaysay inay ka dhigaan. Real Madrid wayba diiday, Ancelotti ayaana sheegay ayaana lagu leeyahay hadalkaasi. Xitaa kooxaha kale tan way diidi karaan oo koobkani oo aadka loo badiyay ilaa 20 milyan kooxaha la siinayo in ay dhib badan tahay oo jadwalka cariiri oo noqon doono. Wax kasta oo macnaha ee koobkani in la badiyo kooxaha jadwalka ayaa cariiri noqon doona ayuu leeyahay. Marka Real Madrid way diiday, Ancelotti wuu diiday ayaa la leeyahay. Laakiin war intaasi daba jooga oo breaking ah ayaa hadda Fabrizio Romano beejkiisa uu soo dhigay. Wuxuu leeyahay Real Madrid ayaan xaqiijisay inay ciyaari doonto koobka kooxaha adduunka, diyaar ayaan u tahay kooxda kubada cagta Real Madrid. Weligeed wax shaki ah kama aysan gelin koobkan ayuuna leeyahay. Waa mid ka mid wuxuu ahaan doonaa ayuuna leeyahay mid ka mid ah koobka ee u tartamaya ayuuna leeyahay. Waxaan ku haweynahay inaan ku tartanno koob kasto, inaan ku guuleysano ayaana doonaynaa ayuuna leeyahay kooxda kubada cagta Real Madrid. Xitaa ninka lagu magacaabo Ancelotti asigana wuxuu leeyahay warkeega ayaa si kala loo dhiga moogiye, aniga diyaar waxaan u nahay inaan koobkan ciyaarno oo koob kasta aan ku guuleysano oo kooxdiina qayb ka ayuuna leeyahay. Marka wararkan ayaana saacadii ugu dambeeyay ee baraha bulshada oo idil oo wada qabsaday xitaa wargeysada. Marka hadda Madrid diyaar ayay u tahay koobkan inay qayb ka noqoto xilli Champions League ee xagaagan ku guuleysatay sida Romano iyo Daily Mail ee ka soo xiganay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubada cagta aan dhahay dhankan iyo Pep Guardiola waxaa la weydiiyey albaabka makaa xiran yahay suurtagalnimada inaad ku soo laaban karto kooxda kubada cagta Barcelona, meeshaasi ma ku soo laabaneysa mise albaabkaas uu xiran yahay? Wuxuu leeyahay albaabkaas uu xiran yahay, macnaha waxay ka dhigan tahay inaan ku soo laabaneynin kooxda kubada cagta Barcelona. Inkastoo macquul tahay ku soo laabashada Pep Guardiola Barcelona waqti xaadirkan uma badna, Barcelona xaaladda ku jirto wayna ognahay in xaaladda dhaqaale wanaag ee Barcelona ay ku jirto. Marka ciyaartoyna ma soo gado karto, Pep Guardiola wuxuu u bartay inuu xidigu uu rabo qaarada Yurub uu ka baadi googa inuu dhaso wareego. Laakiin haatan la taageen Pep Guardiola uma badna inuu ku soo laaban karo kooxda kubada cagta Barcelona maadaama City xagaaga dambe uu ka tagayay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, halyeeyga hore kooxda kubada cagta Arsenal Paul Merson wuxuu u sheegay xulka Portugal inay Cristiano Ronaldo iisan ku soo bilaabin ciyaaraha bilowga ciyaaraha Euroga maadaama ninkan kulamada ugu dambeeyay uusan qayb ka noqonin xulkiisa dhanka tababarka wax walba oo kulamadiisa xitana la ciyaaray. Inkastoo Euroga todobaadka soo socda ama todobaadkan dhamaadkiisa la ciyaari doona, haddana Portugal ayuuna baaq u jeedinayaa oo Roberto Martinez Paul Merson wuxuu leeyahay ninkani Saudi Pro League uu ku soo daalay daal fara badan haya ciyaarihii saaxiibtinimada xulka Portugal qayb kama u soo noqon. Marka ninkan wuxuu leeyahay kulamada ugu horeeya ayaa lagu soo bilaaban kursigeedka hala dhiga ayuuna kala jeedaa xilli Czech Republic ee kulankooda ugu horeeya ee la ciyaari doona 18 June 2020 kana Turkiga, halka 26 kana Georgia ee la ciyaari doona. Marka xulka Portugal qaabkaas ayay u ciyaari doonaan, laakiin Paul Merson ujeedkaas ayuuna u soo jeediyay xulka Portugal sida wararkii leeyihiin. Dhanka kale, Manchester United uma badna in Mauricio Pochettino magacalin ka dhigtaan ayaan lagu leeyahay. Maxaa yeelay kooxda kubada cagta Manchester qorshahoodu wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Tuchelna waa ku gacan seere. Marka Pochettino qorshaha uguma jiro, xilli xitaa Ten Hag wararka sheegaya ninkan in Manchester United lala xiriirinayo macalimiin kaleeto iyo wax kasta uu dhig
دقها وكم مقلايو ومقلاي وحوليها مر والبو حان دونيا إنا هلكن سيجو معناه تنهج أيو ليه وحول بول الشيء أيو وحبيجي مجنين كوحدة أيا سيجو يدونا أيو ليه إن قصدون كان كرسي يسويلي وصنفدين ورر كما جسرنا إنتاس أيانا لقصو ورنايا دنكلي يكو قولي صدونا كابتا الدهب كا يورو لبدا كلاتني أفرتا حل عيارتوي بدن ترتن كا قيب كيهين السيد اللي شيء أيو هاري كين كليان أمبيمبي كريستيانو رونالدو رامشا شودلا وكو وعد عد أيانا لولي هاي كو قولي سيجا إن كابتا الدهب كا السيد اللي شيء أيو يدو وركاس يسي دو تاقيهن gold.com إن قيميسي حلوكا كو قولي سنكرا أفر إلا واتن كحول يا كو قولي صدونو إن يوروغا لبدا كلاتني أفرتا حل إغلان فافريت هاي فرانسيس إسبان تليانيا برتقال جرمالك بلجم دمك النيدرلاند كرويشينا قيب كيهن إغلان أيانا ساداش وقبضن لذا السيدة إن اللي شيء مارك وراركاسي أيانا هو وينا إنك صوررك إن ريال مدريد أنت نكسي بحن وحلول يا ريال مدريد كوب كوحا دونك وكوحد وقبضن شنجر أي قادي بارشلونة سدح جير كروتياني سلوة جير هلك باير مجنة لبا جير أي قادي مارك كوب كوحا دونك مدريد وحقيجي سنة عياري سنة سيدا سي أيانا لوكا لقوليس أنت نكسي بحن حلكينا صومالي قول درا أيا كل عادي عيار إمينك صو إدلاتي سدح قول إيهال أيانا نولغو أبوت شاكتي madama xulkeena fursad aan u heysanay isreebka World Cup 2026 inaa u soo baxno iska daa inaa u soo baxne xitaa gool waa laacna barheji xitaa waa laacna saddex gool iyo hal Botswana oo saddex dibcod leh oo xitaa xoogaha Botswana Soomaali amal waaya lahay xoogo abuudid aad ayay u yartahay laakiin dibca ayay nay qaateen gruubkana min lix dibcod ayay leeyeen afar xul kale anaga ayaa u hooseena shan dibcod kaliya ayaa leenahay saddex gool ayaa dhalinay sagaal goolna waan laga dhaliyay taas oo ka dhigantaa marka gabi ahaanba inaan macsalaamin doono World Cup ka sidaas ayuu eegta maxay yeelay afar kulan ayaa ciyaarnay dhamaana waan laga adkaaday sidaas ayaan ku macsalaameeni isra reebka World Cup ka 2026 marka xulka Soomaali wanaag ayaa u rajeyn doona macna ajnabi uu iska haya marka xulkaani waa iska wareersan yahay laakiin maalintiisa way imaan doontaa xulkeena guldaradaasi ayaana ku dhacday inta ayaan ku soo koobeyna wiiyo ku soo kordhay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.